مناسبة أوكار وهي تولوين تأرديد عصوبة إسكد وانجلي كل يده وحبر الشو إهر كلباد جامعة عمود فرع إذا مجال ده هرجيسة يسدو كل بلوك وحبر الشدة أرديد هل كان هرو وحقول جني سو حلقان كسو لابت فسا هي عبارة جني كي دم بإيمان تلقو قبت هل كان وافق تصرى إسل اسمها دار تدر يدوكسي دراسات كسر يسدو كل علم بارست جامعة عمود كل يكده هرجيسة وحنا قبتوك وها مناسبة حبنا كم إذا مسؤولين تيسدو كل مدحت جامعة عمود عبنا كتر سنة بديدي هورا هالكن وقا قليم بدشي أرديد عصوبة لسودو ويني يسودو كل أرديدي وحبرشادو هالكن وقا سعوتي بلو قربو وحقوبتا سيكاحت لي سمرحان تنفافا عندي ريكا بهي برامي اتكا قلبتا دكتر عبدالسلام حسن موسى و هرمود كدوكسي دراسات كسري يسودو كل علمي بارستي جامعة دا عمود إزونا تلمامي إن دنكو دكاقو أنت إنا قون تارديد اي كوبعيان إزمرحان تنكرو قادان كسودو هذا ودوكسي كسونتان مركا لغي ما دو جامعة دا oo ay iyadu hooyada jaamacadaha umada Soomaaliyeed meel ay degtaa si gaar ah Soomaaliland hadana dugsigan wuxuu yahay dugsiga ugu horeeyay ee isu day lagu bilaabo laguna furo in aynu ku hanqaltaagi karno aynu na bilaabi karno waxbarashada daraasadka sare waxa weeye heerka 2aad iyo heerka 3aad alxamdulillaah ila mahdi waxa guuleysatay fikradii bilaabantay ama la curiyay 10kii bishii 7aad labada kun iyo 12ka oo maanta jirsatay 12 sano 3 bilood iyo 8 maalmood aynu ka joogno maalinta dugsiga la aasaasay anigu waxaan kamid ahaa marihii dugsiga ka soo baxay amood diploma ayaan ka qaatay waa kan professorkii ii dhigayay bachelor baan ka qaatay isaga ii dhigayay master baan ka qaatay dugsigan aan ku soo dhaweynay ka bacdana waxaan fursad waxbarasho ka helay scholarship African Union markaas aan u baxay inaan PhD soo diyaaray certificate-kiisa sanadkii hore baan soo dhameeyay waan soo laabtay macallin ahaan kaga hawlgalay dugsiga maanta sharaf ay tahay inaan anoo hormoodkii dugsiga aan idin hor joogo ku soo dhawaada waa dugsi la wada leeyahay aan la kala lahayn waa dugsi halku dhagiisu yahay inaynu kobcino korino aan wax ku celino waxa weeye umadeena inagoo wax ku tarayna qalin iyo waxa weyn aqoon inaan u kordhino dankooda waxay ugu noqotay ka hadlay xubna kamid mas'uuliyiinta jaamacadda iyo sidoo kale macallimiinta bixinaya duruusta kala duwan ee halkan ay ku qaadan doonaan ardaydan xilligan istiwaan gali waxbarashada heerka 2aad ee jaamacadda Amuud kuwaas oo dankooda soo dhaweeyay ardayda cusub ugu horeyn hadii aan hay maamulka jaamacadda Amuud waxaan idin ku soo dhaweeyaynaa soo doorashada soo doorateen jaamacadda Amuud qaybteeda Hargeysa ee campuska aad ka bilaabaysaan waxbarashada heerka 2aad ee jaamacadda Amuud جامعه عمود waxay diyaarisay wax walba oo waxad ku baraneysiin campuskan Hargeysa way ku diyaar wad ku soo dhawaanaysa ardayda cusub halay inay ku soo dhawaada Amuud qaarkii wax laga yaabaa inay tahay markii koowaad ee ay jaamacadda Amuud wax barasho ka bilaabayaan qaarkii ka midna wax laga yaabaa inay hore degree hore ama degree koowaad ama degree labaad horeba ay uga soo sameeyeen jaamacadda Amuud marka dhamaatay ku soo dhawaada jaamacadda Amuud ku soo dhawaada campuska Hargeysa ku soo dhawaada barnaamijyada post graduate program iska ay doorteen inana waxaan leenahay gacmo gurun soo dhawaada runtii waxaan leenahay waxad qaadateen choice ki ugu saxsanaa oo ay ka marakeen dhamaan Dr. Radwan iyo Ismaaciil waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii ismarad ka qanjibsan Amuud inaad ku guuleysan doontaan idinkuna aad ka mid noqon doontaan kuwa ka marakaa waxtarka institution ku leeyahay munaasabadan waxa sidoo kale goobjo ku ah arday ka tirsan kuwii hore halkan uga afraxay kuwaas oo dhankooda dareen ahaan fursad loo siiyay inay halkan kula hadlaan ardayda cusub ee la soo dhaweynayo hadda waxaan ku maqanayaa dalka Tanzania oo ka wado takhasuska sare ee dhaawacyada iyo qaliinada lafaha waan takhasus ku wado marka waxaan doonayay experience maalintii aan bilaabay aniga induction design lagu sameynayay la ii sheegay baa jirta maantana iyadoo soo arko practical aan doonayo ardayda inaan soo gaarsiiyo difference ka u dhexeeya inaad dalkaaga aad joogaa aad wax ku barato iyo inaad meel kale intaad tagto aad wax ku soo barato maalintii hore la ii sheegay macno badan iyo meel lahayn professor Diriye ayaa iga warramayay mar uu Turki tagay oo uu ku dabaqay oo gaari dhanka sii socdo uu raacay oo dara ka soo noqdo ma hayisi inaad mar kaliya tiraado waxaan bilaabayaa haddii say qof walba waa shaqeynaya oo loo baahan yahay inuu ardaygu commitment yeesho oo waxa weeyaan ay ka go'naato ardaygan horta waxbarasho serious inuu ahaado qodobka commitment-ku hadii uu yimaado waxa u suuragelisa ardaygii inuu waxbarashadii sii wadan karo
أقدام أنتنا وحاس رسمية مناسبة ده أصواف مري بروفيسر محمد محمود جامع ديرية وأقدام يكو حيجين كجامع عدى عمود قيب تحرير كددوينها يسود وكلا أريمها أرديدا سوغن أرديدا كلا در دارمي إن كنتي قديشا يساقدقان سيدي أيوغا مرد دلين لحايين هم يقود فوقيا إن أقونكا كورسلان إنت أي جوغان جامع عدى عمود واه جامع عدى وقوين سومالي لان إذا مرحان تانا دانك وحبرشاد هرمود كوا كنامي دا كوا قوا وين كو يالجيس كافريكا han ku warame ninkayn cirada la in horjoogo ee jaamacadda la fool halkan ka baxay waxaan kunto 4 sano oo waxaan raadinayay meel uun masariye PhD lagu qaadanayo deewad naga nasiib badan tii roobtan ha sheegin yaman baan maalka 20 sano ka baxumaa idaa waaba bari muqda way ku sii liqaysaa wasidi wax barasho loo raadinayay ما جيلتو إمي كالكاني كووتي مدي قول حيانية فاندالكا لدعين أيهو حيقو قرين تركيكا ويلاهكا وحكا صبرو ميشي هرقي سوكا ليدكي ينو حبورو موكلا وحلقا صبرني ممكا بورو ساعدية بات بابا الله صلاة ساعدية بابا الله صلاة ميلا ما ساعد الله صلاة وهو مالي وابا الله ساعد الله شي صلاة الله ساعد الله صلاة وكا سالكا سحنيسا أروتنا واتكيسا هدن هو صلاة نقنيسا waa soconaysaa laakiinina wax lagu sheego weey ina wax lagu sheego soo baa halkan in ka cid inii soo sheegay mid waska imanisi haye tareen baan raacayaa misalan wax doonayaa in booramo tago kala baydka markaan loo yeeyo inay ki jigjigaad buu baha maba ahayn baki booramo baa waxa jigjiga tago baan idhaa waxa samaynayni ardaydan oo jeedo dalaga dareemay shucuur gaaraneed oo ku aadan farxadda maanta ee bilowga waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Camuud ayaa dhankooda halkaasii si dareen leh u dhuuxay dhawaaqa mas'uuliyiinta iyo sidoo kale madaxdii halkan ku sugnayd ee munaasabadda ka hadlay Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable.